وحورانيا بلو قبا اتكلم ما امنا ايو تلو كيان ديار قوة هايو كيان ما ها كواليفكيشن يلا ما يقاي وحوه يياد اميني كرتا وحوه يدير نرير كاقوم بيد اميني كرتا يوكري منتالي تعان كاس لكن مركان دل كايمي هالكن ايان سكول كالاقا سكول كالو كي سوماليا دا وردبتا او هارفرد يوحاني وحبا يقا ما يبرن هالكنا سكول كالو عصوبان كالا سكول كا عصوب oo ah nolosha aynu ku jirro iyo mushkiladaha aynu ku jirro ayaa qabyaaladu waa halbowle laakiin waxa kale oo jirta siyaabaha ay noo saameynayso burburkii nagu dhacay inta badan waxa laga hadlaa burburkii dhaqaale ama de infrastructure laakiin burburka bini'aadamnimo ka dhacay oo wali taagan still is there ayaa aynaan inagu hagaag u dhuuxin taariikh weyn u dhisayna wadooyinkii waa qalbayn baa la hagaajinayaa dadaal uu socdaa wax badan oo la soo maray waa laga soo kabmay haddana maanta waxaad arkaysaa haddii aad noloshaada dib u eegto inagunba isku dhex jirro adduunyo kale ma ogine inta badan xaggan human capitalka bini aadamku siduu wax u qabsan lahaa wax u dhisi lahaa ayaa burbur weyni ka taagan is aaminin kiiba mushkilada oo hadii mesela ba business adeegto key business system xoranaya bilowgaba cid kale ma aaminayo talo kiyaan adeer ku wahaayo kiya ma qualification yala ma eegay waxa weeye yaad aamini karta waxa weeye in reerkaagu baad aamini karta oo kale mentality aan kaas ama nima biqofad waxu tahay marka horta basically قبيل دوحي نجيتها انتي ناسودن هدي لغو رئيسكو هدي هو متعلمة هدي هو مغالك وچرا لغو إدايات قبيالات واحد أبترسين باترين رسا دير هدي لغو إدي هاد ما درتيا استكو براي مقوين وورا پروگرام كاغي لديسا هدي هو يار ايا لغو لقسي باشا سو مركاسات براتي وعن ناچر البيكون نغت markaas dadkii adeegaysa exactly yuu yahay iyo qolo muu yahay sheekada kuwa dibadda jooga ayaa aad arkaysaa markaas ha waad isbarateeno markaas ku dhahaa magacaawe waa lebelo xageed ka timi markaas aad oranaysaa eeg qabyaaladiina wuu doonayaa inuu ku ogaado reerka ataa ilbaxna wuu iska dhigayaayo waagii hore x baa la odhan jiray waaba laga tegay taase xtiina kuma odhanaye markaasuu ka odhanayaa haa magaalada dadka timo magaalada hebelay qur'aan ka yimi haddaad tidhaa hortad gadi buursi kuma haystade ama sacad buuse yaa durba horta meel buu program buu meel buu ku dhigay waaye ma bari baa degreed mise galbeed ada galbeed kii buu haddana meel ku dhigaya markaasuu kolba meel qayb meel buu ku dhigay iskuulkaad dhigata xageed ka dhigata waa su'aalaha hadda aad iska normal aad moodayso laakiin waa baadhitaan ilaa uu ogaado yaa ma xasiloona waayo dhaqankeenna ah qabyaaladda uu ku dhisan tahay aanaa la socotaa kalsooni baa la socotaa waxyaabo fara badan baa la package baa la socda markaasaa kaad aragtaaba wuxuu odhan ma nabad baa horta marka dagaal baa lagu jiraay ma nabad baa weeye kalbadii ma garanayso haa waa nabad marka waa inu iska kaa ogaada haddaba magaalaad joogtaa yaa waa inu iska kaa ogaada haddaba maxay mushkiladu halkee ka imanaysaa xaggan europeanka iyo maraykanka ayaa nin max weber la odhan jiray baa baadhitaan sameeyo capitalismka iyo hore u socodka dalka iyo bulshadu xaggee bay ka socotaa buu isweydiiyey isagu wuxuu arkay wadanadii protestantska ahaa iyo catholics bay u kala baxeeneen ku protestantsku inay aad horumar badan sameeyeen oo dadaal fara badan ay keenayaan oo nidaamka ay ku noloshooda ku wadaan uu yahay dadaal oo shaqee muruqaaga iyo maskaxdaada ka shaqee oo maxaan ku yidhaa wixii lacageed hesha ama resourceeda haysato iyana dhowrso ha khasaarinin
ururi waxa qabso marka su'aashu is weydii waxa weey kuwan iyo kuwa catholics kuwa kala duwan yihiin ayaguna waa christian laakiin waa catholic soo ayagu horumar may sameeyeen sida talyaaniga oo kale iyo franciski iyo spain iyo marka aad u eegto germany iyo holland iyo meelaha kale ayagu aad bay dadaal u keeneen iyo ingiriiska iyo marka su'aasha aakhirkii wuxuu keenay inay tahay ayagu siday ku kala duwanaadeen ay tahay diinta qaybta ay ka haystaan ama macnaha ay ka haystaan ay kala duwan yihiin waagii hore catholicska haysto dee popka ayaa christianitygu qaybta u weyna ahayd marka popkuna isaga ahaa ka u sarreeya xagga diintooda oo haddii isagu inta ka hooseysaana amarkiisuu ku socoto adiga shacabka e haddaad magaalo joogtay haddaad miyi joogto axad kasta intaad u tagto sheekhaaga kaa kristiaanka ee dee katoligga ayaa dembigaaga oo dhan sheeganaysaa si cad baad u sheeganaysaa dembigaaga waayo ilaah bay iyagu qabaan inuu ninkaa aad u sheeganaysa ee priiska inuu isagu ka mas-uul yahay popka uu ka mid mas-uul yahay popkuna ilaahay ka mas-uul yahay ilaahayna mar haddii uu kaasi ku yidhaa waa ku dembi dhaafnay aad qabto in ilaahayna ku dembi dhaafo da waa ku mentalityga diinta taala marka protestantsku waxay sameeyeen mar bay dagaal inta ku qaadeen mucaarid noqdeen ayay iyagu maxaan ku idhaahaa yidhaaheen may qof bini aadami ka mas-uul maaha ilaahayna mas-uuliga maaha toos baan ula xidhiidhay toos baan anugu ula xidhiidhay markaa su-aashii ayaa waxay keentay waayahay aad toos ula xidhiidhe maxaad ku ogtahay inaad dariiqii taxsaxa aad ku joogto waayo kan kaatoligu axad walba wuu tegayaayo markaasaa la odhanaya haye dembigaasaan geystay dambe waa lagu dembi dhaaf markaa wuxuu tegayaa isagoo nadiifa ayuu wiiggaa tegayaa wiiggaa waa dembi kale samaynayaayo axad unbuu haddana imanaya kan kale protestantku ma oga cid waxu sheegay soo leh dariiqii baad ku taagantay markaa waxa fikrad baa timi weliba holland iyo methodist qoxaankaas soo baxeen ay leeyihiin waxaad ku ogaanaysaa inaad wax dariiq toosan ku jirto marka shaqo aad qabato haddii wixii aad qabataa midhadhal noqdaan ilaah baa ku ogol haddii aad anad waxba keenina oo wixii kuu socon waayaanna weli dadaal maad gaadhin meeshii la doonayay markaasaa qaar dee wax waliba ma hagaagayaane qaar markaasaa mushkilada la imanaya qaarna capitalismku yacni waxay ka imanaysaa buu isagu ku fasiray sidaasoo kale waxaa ka daban yihii in yaru maalintaa sheegaya markaa teenna waan geliyay nin faransiisa oo emil derkheim la yidhaa ayaa wuxuu yidhi waa runtii oo annaga halkaa way nagaga horreeyaan jermanka iyo kuwan kale lakiin waxaa jirtaa markaad daristo isdilka suicide waxaa la yidhaha suicide soo garanmaysaa reydka markaad eegto way naga badan yihiin kuwaas way naga suicide badan yihiin annana suicidekaygu waa hoos waayo axad walba dee meel baanu tagnaayo noo dejisa qalbiga oo haddii aanad waxba hagaagu shaqaynina ku odhanaysa waa lagu dembi dhaafay hor iska socdo adigoo nadiif tegaysaa magaranaysaa nolosha mar kale dembi sii gelaysa axaddaad haddana imanaysa laakiin kan jermanki iyo protestantsku meel uu la tagaa ma jirtee kastaaqidkii dee wuu isdilayaa marka dambe suicidkiibaa cirka gelaya way xaggeenna markaan eegay bulshadeenna horta marka ugu horeysa qabyaaladu waa halbowle maaha inaad aada u shaqayso aada u shaqaynayo qofka fasaxaysoo ku odhanaysa ahlan wasahlan waad maanta wixii ka dambeeya orait baad jirtee reerkaaga ayuunbaa dhinacna ka aqbalaya dhinacna kula dagaalamaya inaad erkaa eeg mushkila weeye inaad erkaa dhinacna waxa weeye kii difaacaaga gelayay ee ku ilaalinayay waayo sidaa aad u waraysanayso haa xaggeed ka timiya ma qofka kale haddii uu noqdo qofa reerkaaga ahayn feejignaanna waad gelaysaa isla markaa kan kale aad isku reerno haa dee imikaynu walaalowno yacni waxaad waad yar tegaysaa laakiin waxaa kaleoo soomaalidu haddana tidhaaha inaad erkaa fayna kuma ogola yaa foolxumana wuu kugu caaya hadda mushkiladaaduna reerkay kaa imanaysa
واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيشي سمع ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها